wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka alimaam abu daawuud attu'adatu fii kulli shay ilaa fii camali alaakhira, kaadsiimada iyo ukaadinta iyo taagsashada iyo tartiibsashada shay kasta marka loo sheego way u fiican tahay in loo kaadsado oo la hubsado oo la tartiibsado oo tartiib tartiib waa fiican tahay, ilaa fii camali alaakhira, camalka aakhira mooyaane. Mar haddii camalkaani camal aakhira ku anfacaya uu yahay wax la yidhaahdo aan u kaadiyo aan u sugto degdeg uma fiicna asagu ma leh, waa inaad madax madax iskugu tuurta oo gasha, waa inaadan dib dhiganin. Laakiin umuuraha kale oo dhan waxaa ku fiican degdega in laga ilaaliyo ayaa ku fiican, laakiin camalka aakhira soo ma aha. Nebigu wuxuu leeyahay ilaa fii camali alaakhira, camalka aakhira asaga dibdhigid ma leh, daahid la daahiyo ma leh, waa inaad u degdegtaa oo u horumartaa. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam towjiihaas nebiga iyo tarabiyadaasay qaateen, markaasaa midba wuxuu jeclaa midka kale khayrka inuu kaga hormaro. Walidaalika xadiidka alimaam abu daawuud cumar ibn alkhataab ayaa wuxuu yidhi amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an natasadaqa yowman, rasuulka maalin maalmaha ka mid a wuxuuna amray inaan maalka bixinno oo sadaqaysanno. Fawaafaqa dalika maalan cindii, ilaahay qadartii maalinkaa waxay ku soo aaday maalin aan hanti haystay oo maal lahaa oo xoolihii aan hayo iyo amarkii nebiga ayaa isku soo beegmo isku soo aaday buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi naftaydaan waxaan ku idhi alyowma asbiqu abaabakr, abuubakar maanta waa inaan ka hormaraa oo khayrka nebiguna amray aan uga hormaraa. Faji'tu binisfi maali, gurigii baan tegay maalkaygii dhammaa ayaan laba intaan u qaybiyey, bar ka mida keenay oo nebiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu arka maalka farabadnidiisa ayuu yidhi ma abqayta liahlik, reerkaagii maxaa u reebtay, carruurtii iyo ahalkii maxaa u reebtay. Markaasaa idhi buu yidhi mithlah, intaan oo kale ayaa ciddiina u reebtay. Saas usoo kala qaybshay. Nebigu aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Wa ataa abuubakrin bikulli maa cindah, abuubakar wuxuu keenay wax alle wuxuu haysto dhan buuba keenayba. Nebigaa weydiiyo yidhi ma abqayta liahlik, ahalkaaga maxaa u baaqi yeeshay? Abqaytu lahum allaha wa rasuulah, alle iyo rasuul raalli ahaanshahooda u rabaa buu yaro u baaqiyeen buu kulli waa soo kixi waa keenay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi markay halkaa marayso alyowm laa usaabiquka ilaa shayin abadan, maanta laga bilaabo abuubakarow, naftiisu u sheegahaya khayr dambe oo aan ku tartamaynaa ma jiro, waa kuu daayo, waa halkii fursad oo aan is odhanahayay abuubakar maanta aa ka hormartid, middiina waa iga qaada. Bilaash abuubakar lama dhihin, ummadda nebiga waa ugu khayr badan yahay, looma dhihin. Iimaanka abuubakar haddii miisaanka la saaro, ummadda kale dhinaceedana miisaankoodana iimaankoodana la saaro, midka abuubakar baa ka culus ummadda kale oo dhan iimaanka. Ummaddoo dhan ummadda nebi, ummadahoo dhan bacda alambiyaa, ambiyada marka laga soo tago, qof ambiye rumeeya waxaa ugu fadli badan abuubakar baa ugu sarreeya, abuubakrin asidiiq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana, halkaas abuubakar lagu sheego, bilaash lama sheego. Manzilada uu gaaray waa manzilo aad iyo aad u sarraysa oo wax gaari kara aan la arag, waxa weeyaan ila alambiyaa, ambiyada unbaa ka sarreeya, inta kale isagaa ugu sarreeya, wax alle wuxuu haystu keena. Lidaalika waxaa laga yaabaa inaad istiraahdid see qofka ay mas-uuliyaddii ilmaha uu ilaahay saaray aawe muxuu u dayacay. Waxaa la yidhahdaa abuubakar sabarka uu u leeyahay dulqaadka duruufaha inuu u sabro iyo thiqada ilaahay uu ku qabo, kalsoonida uu ilaahay ku qabo weyninkeeda ayaa gaarsiisay inuu xoolihii dhan soo qaado. Markii la weydiiyana uu yidhaahdo abqaytu lahum allaha wa rasuula, alle iyo rasuul riddahooda u baaqiya. saasay saxaabadu ahaadeen.
ولذلك يا عبد الله بن مسعود وليه إن للقلوب شهوة وإدبارا فاغتنموها عند شهوتها وإقبالها. قلوب توحى إليه ذهي مرعي خير كعدنين يسوء أي كعصن تهي أو خير كأي أفر فرعون تهي أو قلبي قنول يهي إيا مرء خير ككسي تشيده أو دبت تشيدينه أي قلبي قف كله ومرع الله لي مركي قلبي قاقو خير كأسو تشيسته كغني ميستا أو كفائد إيستا أو خير ككبة بتصدق مركي تشيستان قلبي قهدو تشيستان لما سوى قاس بكرة لكن حلق النشاطك يفر فرعون إذا آخير كأولي هذا هاي حلق كفائد إيسيونا قنافي. الإمام أحمد بن حنبل وحو اللي هاي كل شيء من الخير يبادر به شيء كستو خير وقال له دك دكا لما دك دكو تشي بضان إيا كفيرسي لغا مصامي هادي ومرغن وخير ياي عن شكيبا كتشرين ميزان كآخرة لغو صار يولغو وينين يا عن شكي كتشرين تشي ساحب بضين وقت ديرها كل من بريها النقطة هاتيهن حد ودك دكو كجارسي. إذا هبت رياحك فاغتنمها فإن لكل خافقة سكون. دبيش هذا مرك يكعده ودبيش هذا أي كعده كغني ميسو أنت دبيش كوك عصنت هاي ومالك أقول شقينا هاي وعقلك أقول شقينا هاي وحق أقول شقينا هاي كغني ميسو. فإن لكل خافقة سكون شين بيركست الدولة مرك الدم بوحه كن دم بينا يا إنه حصله أدوه هدا هذا هدا الدلالين ومرك الدول شنت هاي ونفط هذا أي كعصنت آدم كد دالين مرك الدم وادم بس بعد نقول يسوى الدم يس مرك السوحو يري وإن درت النياق وكفحت لبها هش جيل كوتشوك تاجيل أجو مركو ضرره ورمال ورعانها كمال فما تدري الفصيل لمن يكون وحالا أجين نركت أدا هدات تريادي عانها أو أيده هنوكتها كعي شهادات تريادي ما أجد نركت عدا يقدم بين دون تموجد إن بها العناء لعكرت إن عرفت اللون تاع لعكرت إن لقى عنده حلو أكيد ما تدبا لعكرت عد أي جعنت أقول دون تموجد إيه هالشان ضررت يو عانو كتشوك سدير وكسو استاجين ورها عانه ذو ينا كرافين المال وكفاينس معنيه ذو حويان ثلاثة مركي جعنتك وبوشرتو حوله هذا نقال هاي سيد عقل جاقونا وشجو ومركي هالشعاد وضررتي عانها كمال أو مالك هذا صدق يسوع موجود نريكتو عدة أن ويا لندن تا يعدة لحد لندن موجود.